kulan looga hadlayay joojinta iyo kahortaga gudniinka fircooniga oo ay ka soo qayb galeen hay'ado ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Cabdishakuur Faarax xigale wariyaha RTN ayaa faahfaahinaya. Kulankani oo ahaa mid looga hadlayay sidii loo joojin lahaa ama loo yareyn lahaa gudniinka fircooniga kaasoo dhibaatooyinba aan ku haya gabdhaha ku nool dalka Kenya ayaa waxa soo qaban qaabiyay urur u dooda kahortaga gudniinka fircooniga kuwaasoo ka dhisan dalka Kenya, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin culimaa u diin, ururada haween iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Nairobi. Kulankani ayaa inta badan waxa looga hadlayay dhibaatooyinka ay dumarka ka dhaxlaan gudniinka fircooniga, iyadoona sida la sheegay gabdhaha yaryar uu gudniinka fircooniga u keeno xanuuno iyo cudurro badan. Mid ka mid ah culimaa u diinkii ka soo qayb galay kulankani ayaa ka dhawaajiyay inay kala duwan yihiin gudniinka fircooniga iyo midka sunnada ah, waxa uuna sheegay in diinta Islaamka ay arrintaasi ku caddahay loona baahan yahay in laga shaqeeyo in sharciga loo soo saaro ciddii ku xadgudubta sharciga. Meesha tan waxaa soo keenkeenay arrinta la sheegay oo ah gudmada xayuubanta gabdhaha. Arrin muddo badan socotay bay ahayd, ka qarni. Si kastaba ha ahaato, dhaqanka ha yeela sidii ayada ahayd, aqoonis darro ha keento, wax badan bay soo martay gudmada fircooniga gabdhaha. Haddii aan xagga ka eegnay, xaggana ka eegnay, annaga raad ayaan u soo waaynay. Annaga oo ah markaa aqoonyahaniintii ama dadkii diinta Islaamka odayaashii, laba maalmood ayaan halka fadhinay. Waxaan u fadhinay annaga oo maalintii kaalmaysanayna ururka la yidhaahdo World Division iyo ururka haweenka oo la yidhaahdo Dayan. Marka annaga haddii aan nahay sidaan idinkugu sheegay, waxaan go'aan ku gaarnay laga bilaabo maantada tan aan hadlayno in aanan ogolaanaynin waddankan aan ku noolahay Kenya, sida laga sheegay ilaa 9 million oo gabdhood in ay maanta silxasiyihiin hanuun si kastaba u hayo. Waa wax jira, waan ognahay dhib jira waaye, aqoonteedana waxaa laga yaabaa horaan inaan aqoonteeda u lahayn ama aan ka biqi jirnay dhaqameedka, hawl dhaqameedka maxallidin dhihi doonaa ama maxallin sheegi. Laakiin maanta waxaan go'aansanay caddaynaynaana in ay arrintaa iyada khalad tahay, in gudmada gabdhaha raad ayaan lahayn, in aanan ogoleen haddii aan nahay muslimiin. Waxaan idin caddaynaynaa maanta oon dadku u sheegaynaa gudniinka gabdhaha laga bilaabo maanta annaga waan diidnay, ma ogolin. Insha allahu ilaahayna uu nagu caawin doono taayade. Sacdiye Xasan oo madax ka ah urur lagu magacaabo Dhaaya Women oo u ololeeya kahortaga gudniinka fircooniga ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay iska ilaaliyaan in gabdhahooda ay u godaan gudniinka fircooniga. Waxaan ahay gabar u ololeysa joojinta ama dabargoynta gudniinta gabdhaha. Sidoo kale waxaan ahay gabadha ka ahay coordinator ururka haweenka Dhaaya Women Group loo aqaano. Markaan maanta meeshan fursad waxaan u helnay aan ku kulmino culimada diinta, sidaba gaalada iyo ka tirsan muslimiinta. Meeshana waxaan ka faa'iideysanay ama ay bago'aan ku gaareen in ay markay inta ka tagaan xaafadaha lagu wareego oo dabargoynta gudniinka gabdhaha xagga laga sii wado, si maamooyinka waxa guda iyo gabdhaha tiradooda 9 million sii marayso, in sidii loo dabargoyn lahaa ama gabdhaha kale ay ay u noqonin in ayagana lagu dulminin xaqooda, in la ilaaliyo ayagana. Marka maanta waxaan u maleynayaa go'aan bay gaareen ayaga culimada, ayagoo ka tirsan gaal iyo muslim, in ay xaafadahana ku wareegi doonaan insha allahu tacaala, inuu ilaahay noogu kaalmeeyo. Ayaa ilaahay ka baryaynaa, ilaahay nala garab galo. Sidoo kale waalidiinta gabdhaha dhalay iyo dadka xaafadaha jooga waxaan ka codsanaynaa in ayna soo dhoweeyaan gabdhahana xaqooda la siiyo insha allahu tacaala. Iyadoo weli ay jiraan dadaalada loogu jiro sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga, ayaa waxaa laga soo sheegayaa gudaha dalkani Kenya inay jiraan ku dhawaad 9 million oo gabdhood oo Kenyan ah inay la dhibtoonayaan weli gudniinka fircooniga. Cabdishakuur Faarax Cigale, wararka RTN magaalada Nairobi.